dhawaad waqtiga duhurnimo ayaa aclaansaday meediyo fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar gambeelka furud aa wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo axad ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo maanta magaalada muqdisho ka dhacay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax goor dhoweyd ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada muqdisho iyo guddoomiyaha ugu da'da weyn ee degmooyinka magaalada muqdisho oo qarax mar kale ka badbaaday qaraxa oo ahaa nooca miinada ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay degmada cabdicasiis gaar ahaan garoonka kubadda cagta injineer yariis oo x conis stadium wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaasi lala eegtay gaari uu la socday guddoomiyaha maamulka degmada yaaqshid muuse geysey jimcaale oo mariya halkaasi waa markii labaad oo qaraxa uu ka badbaado guddoomiyaha ugu da'da weyn ee magaalada muqdisho sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darya in guddoomiyaha uu ka badbaaday qaraxa lala bartilmaameedsaday balse waxaa lasoo warinayaa inuu ku dhintay hal qof shacab ahi kaas oo ahaa wade moota bajaaj iyadoona ay ku dhaawacmeen saddex kale oo shacab ay halkaasi marayay maadaama ururka al-shabaab marka ay miinooyinka halkaasi ku xirayaan aysan marnaba u fiirsanin shacabka halkaasi soo mari kara waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi weli ma jirto wax faahfaahin ahi oo laamaha ammaanka ay ka bixiyeen qaraxaasi iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay welina ma uusan hadlin afhayeenka booliiska ee gobolka banaadir waa markii labaad ee uu qarax ka badbaado guddoomiyaha degmada yaaqshid ee gobolka banaadir isagoona 23-kii bishii juulaay ee sanadkani qarax noocan oo kale ahe lagula eegtay inta u dhexaysa isgoysyada sanca iyo fagax ee magaalada muqdisho waa ninka ugu da'da weyn ee guddoomiye ka ah degmooyinka magaalada muqdisho isla markaasina qaraxyo sidaan oo kale ugu badbaado dhinaca kale weerarada al-shabaab ee xeryaha ciidamada waa ay soo noqnoqdeen waana in wax laga qabtaa waxaa sidaas yidhi madaxweyne lafta gareen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa ka hadlay weerarada maalmihii lasoo dhaafay saldhigyada ciidamada gobolka baay ay ku qaadeen ururka al-shabaab lafta gareen ayaa sheegay in loo baahan yahay feejignaan sare oo laga sameeyo weerarada al-shabaab si looga hortago qorshooyinka ciidan oo ay u dejiyeen xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa koonfur galbeed si gaar ay waxaa ugu hadlay dagaaladii al-shabaab ku qaadeen deegaanada daynuunay iyo koob guduud buurey oo ay ku dhinteen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya lafta gareen waxa uu yidhi howlgalladii cuslaa ee sugidda amniga ee waayahan ka socday daynuuna iyo koob guduud iyo dhibaatada deganaashiyaha ciidamada s n a oo arrin culus noqotay mid culus waxaa loo baahan yahay in xal waara laga gaaro waxaana la rabaa in ay dulqaad badan sameeyaan oo dalkooda iyo dadkooda xoreeyaan ayuu yidhi madaxweyne lafta gareen waa uu sii hadlay waxa uuna yidhi waxa aan ballan qaadaynaa sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya ay ballan qaadaysaa in aan bixinno xuquuqdii ciidamada ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dhanka ay doontaba ha jirtee askarta waxaa iyana looga baahan yahay in ay ka soo baxaan waajibaadkooda una dulqaataan culayska haysta si ay ugu guulaystaan cadowga ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa sheegay in la dedejinayo qorshaha lagu hagayo dagaalka ka dhanka ahi ururka al-shabaab ee ku kordhay waayahan dambe deegaanada maamulkaasi gaar ahaan gobolka baay ayuu yidhi dhinaca kale maxkamad ku taala jarmalka oo haweeney soomaali ah xukun ku riday haweeneydan oo magaceeda lagu soo koobay nimco ayaa waxaa xukun xabsi ah ku riday maxkamad ku taala magaalada detmold ee jarmalka iyadoo lagu eedeeyey fal isku day dil ahi nimco oo maxkamadeynteeda soo martay heerar kala duwan ayaa la sheegay inay dhaawac halis ahi u geysatay gudaha dalka soomaaliya inta aysan tegin jarmalka wiil soomaali ah oo ku dhex kufsan rabay dukaan ku yaala gudaha dalka soomaaliya iyada oo dhaawaca u adeegsatay tooray ama mindi nimco oo ah marwo leh saddex caruur ahi ayaa u sheegtay xerbeegtada in ay falkaasi ku kacday markii ay dil ugu hanjabeen kuwii kufsanayay halkaasi oo ka dhacay sanadkii bishii maars oo ee sanadkii 2013-kii una sameeyey si ay u badbaado ay u samaysay nimco ayaa kiiskeeda soo bilowday sanadkii 2017-dii xilligaas oo ay jarmalka tahriif ku gashay kana tagtay degmada afgooye ee ka tirsan gobolka shabeellada hoose halkaasi oo ay kasoo jeedo xer ilaalinta maxkamadda taalla magaalada detmold ee jarmalka ayaa sheegtay in kiiskani ay ku wareejin waayeen dowladda soomaaliya sababo la xidhiira cabsi laga qabo in ay dil toogasho ahi lagu xukumo hase yeeshee ay mutaysatay xukun xabsi ah oo 6 bilood ahi qaar ka mid ahi dalalka caalamka ayaa waxaa inta badan lagu maxkamadeeyaa soomaali fara badan oo geystay dembiyo kala duwan oo uu dil ka mid yahay kuwaasi oo mutaystay dil ama xukuno xabsi ahi
xog xasaasiya dowladda Soomaaliya oo malaayiin dollar u dirtay Jubbaland iyo Puntland, isla markaasina ku maslaxeynayso qaarkood Jubbaland Puntland oo heshay 8 milyan lacag ka badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xogo hoose oo aan helnay oo ku ogaanay ayaa waxay sheegayaan in lacag malaayiin dollar Mareykanka ah ay siisay maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood. Calansida media ayaa ogaatay in maamul goboleedyadaasi ay kasoo dhex muuqdeen Somaliland oo laga qayb dhigay maamulada federaalka Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa dhowaan bilowday in ay akaunti xisaabeedyada maamul goboleedyada u wareejisay malaayiin dollar oo lacag ahay. Dhaqaalahaasi ayaa la tilmaamay inay qayb ka tahay fulinta heshiiskii dhuusamareeb labo ee lagu go'aamiyey in saami qaybsiga dhaqaalaha iyo deeqaha la bilaabo isla markaasina la qaybiyo. Puntland oo aan lala simin maamul goboleedyada kale ee dalka ayaa noqotay kan labaad ee heshay lacagta ugu badan ee la bixiyey, waxayna heshay 8.2 milyan oo dollar oo Mareykanka ah, halka Somaliland ay heshay 11.5 milyan oo dollarka Mareykanka ahi. Maamulada galmudug Jubbaland Hirshabeelle Koonfur Galbeed ayaa helay 3 milyan oo dollar oo Mareykanka, sida aan xogaha hoose ku ogaanay. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiir Beyle amray bixinta lacagahaasi si ay isdhawaanshiyo u timaado iyo doorashada la filayo inay ku dhacdo niyad wanaag, ayaa lagu yiri. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka qayb gelin shirka dhuusamareeb 3 habeen hore lagu soo gabagabeeyey, iyadoo ay diideen nooca doorasho ee lagu go'aamiyey shirkaasi dhuusamareeb laga soo saaray. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga yaabaa inuu ku beer la xawsanayo madaxweyne Farmaajo bixinta lacagahaasi. Hase ahaatee, Puntland ayaa 8 milyan heshay, halka Jubbaland 3 milyan heshay. Isla markaasina waxaa macquul ah inay heshiiska soo ogolaadaan. Dhinaca kale, ganacsatada Kenya oo soo jeedisay qorshe ay qaadka ku keenayaan Soomaaliya. Ganacsatada Kenya oo tan iyo markii la joojiyey qaadka la keeni jiray Soomaaliya wajahaysa culaysyo dhaqaale, ayaa haatan soo jeediyey qorshe cusub oo ay ku doonayaan inay qaadka ku soo geliyaan gudaha Soomaaliya. Xubnaha urur ay ku mideysan yihiin ganacsato qaadka ee waddanka Kenya ayaa ka dalbaday dowladda dalkaasi inay u furto xadka si qaadka ugu soo gudbiyaan halkaasi, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka diiday dalabkii ay u jeediyeen. Sidoo kale waxa ay tilmaameen si maalinla ah ay u soo gudbin karaan 20 tan oo qaad ahay haddii loo furo dhanka sohdinta xuduudda dalkaasi, kuwaasi oo ay geynayaan deegaanada Jubbaland. Waxaa kale oo ganacsatada qaadka Kenya ugu baaqeen dowladda dalkaasi inay wada hadal la furto xukuumadda Muqdisho si loo gaaro xal wanaagsan. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Munjuri oo ay ku mideysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya ayaa xusay in haddii loo tixgelinayo go'aankaasi ay ka soo kaban lahaayeen dhibaatooyinka dhaqaale ee soo gaartay inta lagu guda jiray caabuqa 19. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo daraad mar kale dowladda Soomaaliya ay amar adag dul dhigtay diyaaradaha qaadka ka keena dalkaasi Kenya iyo Ethiopia, waxaana hay-adaha duulista rayidka hawada ay wacad ku martay inay tallaabo ka qaadi doonto diyaarad kasta oo kusoo gudubta ama kusoo xadgudubta hawada Soomaaliya inta dib loo fasaxayo qaadka. Si kastaba ha ahaatee, diyaaraddii kusoo xadgudubta ahi waxaa hubaal ahay in laga qaadi doono laysinka duulimaadyada. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidanka Jubbaland oo xukun dil ahay lagu riday maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa shalay dil xukun ku fulisay Faarax Cabdirashiid Cilmi oo horay ugu eedeysanaa inuu dilay marxuum Cabdi Muxamed oo ahaa nin shacab ahay. Faarax Cabdirashiid Cilmi oo ah ninka falka dilka lagu helay, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Cabdalla Biroole. Maxkamadda ayaa sidoo kale 3 sano oo xabsi ah ciidan oo ku riday eedeysane Maxamed Rashiid Muxamed oo isagana ahaa askari ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Biroole. Garsooraha maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed ayaa ku dhawaaqay xukun lagu riday Faarax Cabdirashiid Cilmi.